salat di way fa in salahat salaha lahu sa'iru amalihi haday salaadiisi hagaagto qofka markii laga jeegareeyo oo laga xisaabiyo amalki inti kaloodan iyada u hagaajinayso wuu u hagaagay balo fursada laakiin wuxuu yiri wa in fasadat fasada sa'iru amalihi haday salaada fasaado oo salaada ay noqon weydo salaadi nabi muhammad alayhi salaatu wasalaam ilaa salaadaada waxay leedahay miisaan shay walba wuxuu leeyahay miisaan iyo maqyaas iyo shay looga qiyaas qaato salaadaada salaada lagu miisaamayo la barbar dhigayo waa tii nebi muxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii sidaad yaa aragteen anigoo u tukanaya u tukada waa amar weeye sidaa darteed hadday salaadiisu addoonka hagaagto yacni waxaa weeyaan camalkii intii kale oo dhan iyadaa u hagaajinayso haddii laakiin ay fasahaado intii kale la weydiin maayo intii kalena waa fasahaadeen ahmiyad marka weyn iyo waxa weeye manzilo aada cadiim u abay marka salaadu leedahay islaamka dhexdiisa iyo qofka muslimka ah noloshiisa sidaa darteed walaalayaal salaadii waa inaad noloshaadii ka dhex aragtid weeye waa tiirkii islaamka uu ku taagnaa waa shayga keliya iyo cibaadada keliya ee aan qofka sina oga dhicin inta uu qalbigiisu nool yahay ilaa allaahumma inuu caqligiisii doorsooma ma ogiyin lanna waxa weeye meesha manaadu takliifka ah oo qofka taklifada laga saaro waa caqliga weeye marka unbay ka dhici kartaa laakiin mar kale ma dhici karto sidaa darteed walaalayaal salaada sidaas ah oo manzilada ilaahay agtiisa ka joogto waxaan laabudda ah oo khasab ah haddii sidii ilaahay ku amray aad u tukatay salaadaadiina ilaahay aqbalay dhaqankaaga waa inay ka muuqato noloshaada waa inay ka muuqato sidaa darteed ayaa waxa weeyaan qofka mu'minka ah salaadiisi waa noloshiisi weeye salaadu waa noloshaadi weeye waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam ama uu jibriil baray salaadu waxay leedahay awqaad muxadad ah oo la gooyey ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan maxaana loogu jideeyey casarkii waqtigaa tukada maqribna waqtigaa cishihii waqtigaa fajarkii waqtigaa iyo waqtigaa inta u dhaxeeyuu joogaa limaada waxaad arkaysaa marka waa nidaam diqa fii gaayati maxaa waaye diqa nidaamkii ugu dambeeyey weeye marka salaadu waxay ku baraysaa nidaamka noloshaada sidaad u nidaamsan lahayd bay ku baraysaa hal imaam baa naloo yeelay markaasaa la yidhi markuu xirta xirta ha ka horumarin hana ka dibdhicin markuu rukuuca rukuuc markuu ka soo kacana ka soo kac markuu sujuuda sujuud markuu ka soo kacana ka soo kac markuu samica allaahu liman xamida yidhaahda rabbanaa walaka alxamdu dheh hadday ummadda muslimiinta ah ee maanta nool caalamka ay nidaamka salaadda ka qaadan lahaayeen oo noloshooda nidaamsan lahaayeen oo waqtigooda uga faa'iidaysan lahaayeen wax anfacaya adduun iyo aakhiraba sida maanta ay yihiin si ka wanaagsan bay ahaan lahaayeen walaa shak marka shayga ugu horreysa waa maxay salaaddu waxayna bartay nidaam bayna bartay iyo sidaad noloshaada u nidaamsan lahayd waxaad arkaysaa shuruudda salaadda lagu aqbalo waxaa ka mid ah dahaaraa ka mid ah weysaqab dahaaradii weynayd oo janaabada iyo tii yaraydba qofka inuu waxaa weeye ka daahir yahay yacnii waxaan leeyahay maaragtay nijaasadii weynayd iyo tii yaraydba xadadkii weynaa iyo kii yaraaba dahaara saasuu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maxaan ka qaadanaynaa qofka muslimka ah in qalbigiisa iyo korkiisaba ay daahir yihiin had iyo jeer waxaa dahaaradii loo shardiyey jirkaagii badankaagii waxaa dahaaradii loo shardiyey dharkii aad qabto oo ku tukanaysa
waxaa dahaaradii loo shardiyey makaankii meeshaad ku tukanaysay. Limaada? Waa inaad qof taahira xaggii qalbiga iyo caqiidadii, waa inay nadiif tahay, caqiida sax ah. Xaggii jirkaagi waa inuu nadiif yahay, xaggii dharkaagi waa inuu nadiif yahay. Sidaas weeye waxaa ilaahay qur'aanka nugu amrayaa subxaanahu jalla wacalaa inaan quruxdayada iyo dhar wanaagsan qaadanno mar kastoon tukanayno. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bani aadanow, quruxdiinniyo ziinadiinna qaata masjid walba agtiisa. Culimmadu waxay ku fasireen salaada markaad tukanaysaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid buu ku caddeeyey oo muxuu yidhi: idaa sallaa axadukum falyalbis thawbayhi فإن الله أحق من تزين له. هدو قفكين تكنيو لبدي سقو حقات يعني وما حي مركي سواناك سنها حرتو محايا لي أحد لا يسق رحيو الله سبحانه وتعالى وأقو حق له. ولله المثل الأعلى مركات بني آذن يعني ذكول أنت دون يسد مضحة حفلة آذي يسد تركاقات حير حيران يسا نوعه وقود ضنبيات حيران suudkii u dambeeyey, taygii u dambeeyey, soo ma aha. Hadda ilaahay markaad qaabilaysa ka war, allah caza wajalla markaad hor istaagaysid ka war, isagaa ugu awlaysan inaad dharkaaga iyo jirkaagaba nadiifiso markaad rabbigaa qaabilaysid. Ilaa rabbiga salaaddu markaad tukanaysa rabbigaa baad qaabilaysaa subxaanahu watacaala. Walaalayaal, salaaddu waxayna amraysaa itqaanka qofka mu'minka ahi camalkiisa inuu itqaaniyo oo uu sugo balu fiirso. Camal walba ha ahaado, waxaa nabiga calayhi salaam ka sugan inuu yidhi: ina arrajula la yusallii sittiina sanatan wamaa tuqbalu lahu salaatun lacallahu yutimmu arrukuuca walaa yutimmu sujuud wa yutimmu sujuuda walaa yutimmu arrukuuc. Waa xadiis saxiixa wey. Wuxuu yidhi qofku wuxuu tukanayaa 60 sano, markaasaan hal salaadna laga aqbalayn. Limaada? waxaa la arkaa buu yidhi inuu rukuucdii saxay laakiin uu sujuuddii khalday. Waxaa la arkaa inuu waxa weeye sujuuddii saxay laakiin rukuucdii khalday. 60 sano qof tukanaya ka hor waxna aan laga aqbalin. Soo khasaare ma ah, saraad weyn. Maxaa halkaas laga qaadanayaa salaadaadii inaad itqaanisid oo sugtid oo dumaaniidadeedii iyo xasiloonideedii iyo dhammaystirkii sujuuddeedii iyo rukuucdeediiba inaad la timaadid. Waxay ku baraysaa marka arrinkaa wuxuu ku barayaa camal walba ood u istaagtid itqaani oo sug ujeedaa si aad u noqotid qof waxa weeye wixiisoo dhan ay dhammaystiran yihiin. Salaaddu walaalayaal waxayna baraysaa waxaa la yidhahdaa alquwa waalciz, awood iyo cizi iyo sharaf. Rukuucdaan ilaahay u rukuucayno, sujuuddaan ilaahay u sujuudayno, macnaheedu waa maxay? Iska rukuuc miyaa maya, iska sujuud miyaa maya, macnaha ku jiro waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad aanan ahayn inaadan u khushuucayn oo u khuduucayn bay ku tusaysaayoo laga qaadanayaayoo laga baranayaa. Sidaa darteed qofka mu'minku waa casiis, waa qof haybad leh, waa qof quwad leh. maxaa yeelay allah subxaanahu wa tacaala oo qawi ahoo casiis uhu ku xidhan yahay keligiibuu u rukuucaa. bini aadanka kale iyo dadka kale bini aadan bay u rukuucaan oo u sujuudaan, laakiin mu'minku laa yarkac walaa yasjud ilaa lilaahi alwaaxid alaxad subxaanahu jalla wacala. Marka salaaddu waxa weeye noloshii qofka waxay ka dhigaysaa qof casiiza, awood leh, qiima leh, sharaf lahoo ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka qiima leh. xubankii jirkaaga ugu weynaa, ugu muhiimsanaa, ugu qaalsanaa ayaa dhulka ku maqiiqday. Markaasaa tiri subxaana rabbiy alaclaa wabixamdih baa tiri. Hadaa huwa alcizu walaalayaal. Ma aha in sujuudiyo rukuucdiyo alla oo loo tukado sida dadka qaarkood ay u fahmeen ay tahay isdullayn. Isdullayn way tahay, laakiin liman yay u tahay? ilaahay bay u tahay subxaanahu watacaala. qofkana inuu rabbigii addoon u noqdo oo addoonnimadiisa uu muujiyo
وعزي يا شرف يا كرامة ويا عيب ما أيها الإخوة صلاة وحين بريسا ضدك ولا لهم مسلمين تا إن استعلاذان إن تعاونان إن يسوسو دنمان إن أنا كلتين إن أنا إسنعين ولذلك أيها النبي عليه الصلاة والسلام مركو صلاة ضدك تشينيو وحده جرى أقيم الصفوف والصفوف تتوسيع وسد الخلل ما لها ببنان بوحية ولا تذروا فرجات للشيطان شيطان كمال وإذن كالصوق قالها أويلنا سيان عذاو يعل يدب دين دحدقين وح وحوكلو يري أما صف صفك صلاة توسينيسان أما إلهي جل وعلا قلوبتي نو وحاو يسكر فنيا أوكل جينيا وحو كلو النبي عليه الصلاة والسلام ورميانا أصفنا إن سيدا ملائكة أصفته أحاديث تاسورا مركي لصور ريو وحالك قادنا يا صلاة دو إنا النبار يسو استعاون استجعيل اسو نحريسشو اسو تورد اسكاشي وذا جر ولو فرس نصوص آدو بضان بالنبي كنت المام عليه الصلاة والسلام إلى أويري خياركم ألينكم مناكب في الصلاة ذاتك إذن كوه خيار سن وذاتك إذن كوه قرب جلع سن صلاة مرك اللي تكون يحق صفك قربك ولالك أن أرهر عس قربك مرك أن تكون حسين أن كنت تاقن إلا أن حسلك كم مذن كان كصحة يوك توسين إن أدوه قان سنت كل ذلك ولا ليال وحين بريان ضدك مسلمين تعماش أي كتشوكتو إسجعيلك يا ولالتيني ماذا يا إلا إلا ليو الله غهر تقو وحكستو كيني كرا كلا تقو ذا إيا إسنعيل كو ذا نبقون عليه الصلاة والسلام نصوص آدو فربدا أيو كو أمري أرنتاس وانا ما أنت وحا أن أباها نهي ويو مدى مسلمين تهدان نهي مدى مسلمين تهدان ما أنت مالك للوغة ما إيمان وحا اللوغة يمد يجب إسنعي يجب عدو سنة قضي يجب عدو السنة قضي باسك استعيل كاسنعاب بيكون بدلين وذا تشجي إسكاشجينا كلا تك بيكون بدلين وح إسكلاسي يا عيو أسيك العرريو ما أجي وح ير أنت إسوء إيمان إسوء أو إسوء سنة قن إسوء بس الحظ أمة دانة الدنيا يا آخربا يعز جودي الشرف تودي إني وح نقضانة وحو كتشرا ولا ليال إسكاشي قودة تهل أقاده ولذلك أيا نبي قالنا صلوات ربي وسلام عليه وحاكسوغا نصوص آد أفر بضاني أحاديث وكت الماما يوحدة يا إسكاشي قو قيمها أي لا ذا يستعيل كذلك مسلمين تأدي حدودة وحاكم إذا على سبيل المثال وحال ويديي إلهي رسول كيسيو إسلامك كبا وخير بضان أي الإسلام خير محويري تطعم الطعام انتظر أودتك سيسي وتقرئ السلام على من عرفت ومن لم تعرف إن أودتك ولا لها انتظر سيسي عنط وقود سيسي إن أتسلانت عدد قرانا يسي عدد قرانا إن بمسلمين إن أتسلانت وحديث صحيح وحو النبي قلت المامي حتى وحك لدائي أقول لعدين تقفك ولا لك أقول لعدين يسي صدق إن يتحي وتبسمك في وجه أخيك صدقة إن ساقول دول العديس أحد لا إما فسر دول العدين توحي توامح وحو يري وشعور بو يري يدرين كسب حي قلبك أو قلبك مركو رالي كان غضي بسمه أفكي أدو قاد علين كري ويدي ولا لك إنها مركا سارتي أدو قصة شيء وصدقة أساريرته تركا جي حمني إن أدو فرتي قلبك جي صدق وحن نبي كسوغن عليه الصلاة والسلام ومدان سيدا وقل من هنا يسجعيل كودا سوء اجعلنا نبي عليه الصلاة والسلام إنو يري مؤمنكم ما أهب يرمدك درقو إساقو الدرس كيسو باهن يهي لنا عكو هاي سمارتان وحوكالو النبي قل لي عليه الصلاة والسلام ورقفكين هدوها يقاديد ديرادا حسي يمدكان قاديد كهي سنين
cunto dheeraada hadday u soo harto hasi iyo kaan haysanin. Kullu dalika isjacayl iyo maxabo iyo walaaltinimo ayay keenaysaa. Cagsa daalikana wuxuu reebay nabigu calayhi salaatu wasalaam in la ysu caroodo, in la ysgooyo, in la ysu duburjeediyo, in la ysxasdo. Wuxuu yidhi wakuunuu cibaad allaahi ikhwaanan, ahaada oo noqda addoommo allow kuwa walaalo ah ahaada oo noqda. Salaaddu marka walaalayaal waxayna baraysaa yacni waxa weeye arrinka aadka u qiimaha badan ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Shan waqti baa naloo yeeray, ilaahay beydkiisi baan ku kulannay. Iska warqab, iswaraysi, kee xanuunsan, keebaa dhibban, awe hebel masaajid kama iman. Meesha ay saxaabatu rasuuliillaahi ku kala warqaataan halkaas ahayd salaaday ahayd. Qofkii laga waayo imaa wuxuu noqon jiray qof munaafiq oo la og yahay, imaa qof xanuunsan oo dhibban. Markaasaa loo gurman jiray oo wax loo qaban jiray. Walaalayaal, waxaad arkaysaa salaadaad arkaysaan qur-aanka kariimka markaad eegtid waxaa lagu xiray intaas oo arrimood oo waaweyn buu ilaahay markuu sheegaya subxaanahu wa tacaala raaciyey. Bimaa yadullu, yacni atharkeeda iyo raadkeeda inaanay qofkii keliya ku koobnayn, qofkii shaqsiga ahaa ay ka gudbayso. Calaa sabiili lmithaal, ilaahay wuxuu yidhi waquuluu linnaasi xusnan waaqiimu salaa, dadka waxaad u dhahdaan wanaag. Qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa wanaag waxaan ahayn inaan ka soo bixinba. Salaadiina ooga waa la raaciyey, ma ujeedaa? Wuxuu kaloo ilaahay yidhi alam tara ila alladiina qiila lahum kufuu aydiyahum wa aqiimu salaata. Nabi allow, bal ka waran qoladii la yidhi war gacmihiina reebta, waxba dagaal ha gelina, salaada tukada baa lagu xujiyey. Wuxuu kaloo ilaahay yidhi wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat wa iqaama alsalaa wa iitaa alzakaa wa kaanuu lanaa caabidiin. Wuxuu yidhi waxay noqdeen a'immo dadka ku hanuuniya arrinta iyo diinka, waxaan u waxyoonnay khayrka inay la yimaadaan oo salaadii oogaan. Wuxuu ilaahay tilmaamayaa qola haddii ilaahay dhul makaniyo u dhiibo oo maamulka iyo awooddii gacanta u geliyo waxyaabaha ugu waaweyn oo meesha lagu ilaashado tamkiinka, wuxuu ilaahay yidhi alladiina in makannaahum fi lard aqaamu salaa wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wa nahow can ilmunkar utlu maa uxiya ilayka min alkitaab wa aqim salaa. Salaadii og, ina salaata tanha can ilfaxshaai waalmunkar waalbagi, saasuu leeyay rabbi subxaanahu wa tacaala. Waalmunkar wala dikrullaahi akbar wallaahu yaclamu maa tasnacuun. Nusuustaa markii la fiiriyey dhammaan waxaa laga arkayaa oo si cad uga muuqda arrimaha soo socda. Kow, salaada waxaa lala xariiriyey hadalka wanaagsan oo ilaahay wuxuu yidhi waquuluu linnaasi xusnan, maxaa ku xiga wa aqiimu salaa, maxaa laga wadaa qofka musalliga ah ee tukanaya ee salaadiisii la aqbalo salaad dhaba laga aqbalay xumaata kama soo baxdo, wanaagun baa ka soo baxo, waxba ma xanto, dadka iskuma diro, ummadda hilibkoodii cirdigeeda ma cuno, lianna waa musalli. Ilaahay buu hor istaagay shan goor waqti maalinkii habeenkii, waa waajibki keliya. Wuxuu leeyahay ihdina siraat almustaqiim siraat alladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaaliin. Inta macnaheedu waa maxay? ilaahow jidka toosan igu hanuuni, nugu hanuuni. Weliba qofka muslimka ah ma aha qof yacni anaani ah oo naftiisa keliya ka shaqeeya, laa ducooyinka iyo awaamiirta qur-aanka la ys-amrayo oo dhan kulli qaab jamaaci ahay u yimaadeen. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, soo maartaan ihdinaa, ihdinii ma lihid, ihdinaa siraat almustaqiim, ilaahow jidka toosan igu hanuuni. Waa kay jidkaas? siraat alladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay jidkoodii. Oo waa kuwee? Waa kuwa ilaahay suuradda kale ku sheegay waman yudic illaha waalrasuul fa ulaa'ika maca alladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina
والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. إله كوا استدكودي مري بالله أنت كليكم هذا نهاري وحاتر غير المغضوب عليهم إله كوا لو عروضي كوانا أهين وطوصنا تدكودي مري كوا لو عرضوا كوا يهود علم بيبرتينكم عمل الفلين غير المغضوب عليهم كوا دو عروتين أنا أهين ولا الضالين أولمي وكوا ونصارى جهل بإلهي كعابدين تدكاس توصن أو وسطك أو لبدا قول أدحيه بعد تضبية طبان شير بعد ربك أدو هرتاغن أو موقف قف بني آدن استاغ كي أقوين أقونا قيمها بدناء بعد دعاء داس أخر نيسا إلهي با إله هرتاغن تمركز صلاة تكنيس ولي با إلهي با كو جوابي وحديث القدسي أبي هريرة وكي النبي الله عليه الصلاة والسلام ربي با وحويري أد صلاة دي أنيقى يا أدون كيقى با قيب سنني وفاتح هذه لقوضه. فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين مركا هذا رب وحولي هي حمدني عبدي أدون كي قبا يقوم هديي الرحمن الرحيم باتري أدون كي قبا أماني إلهي باكو جوابي مالك يوم الدين أدون كي قبا شرفي إلهي باكو رهي إياك نعبد وإياك نستعين هذا بيني وبين عبدي رب ساسو كلي ثاني أنيغا إيا أدون كي قي نور نحيسا إلى اهدنا الصراط المستقيم قبل لابتنا أدون كي قبا تاس إسكاله بولي الله سبحانه وتعالى مركا قف موقف كاتاقا ولا ليال أو تضبية طمنجر فرض كي أخرين يو سرك عدو الب ولو فرصو هدي سلاة دي ساسي سحتهي أو وحو أخرين يقلب كيسي عرب كيسو لصعودان لابد وحاء إني أرنتا إيادا النفتي سرهاديسو أو دقن كيسي أي كموقته وبالتالي قفك النوع عاسى حمان أفكي سكسو بحميسه وقولوا للناس حسنا وقيموا الصلاة وهو إلهي سبحانه وتعالى مرنا الصلاة دي وحي تمديده ولا لحريري إن دتك لبك اللي قديسته وظلمك يا لباتذا يا عدوانك دتك كلا لا إسكيل عليه مالك هذا اللي واحد قدبه نفط هذا اللي واحد قدبه عرضك هذا اللي واحد قدبه يو حال لو حكوا تعلق وإلهي محويري ألم ترى إلى الذين قيل لهم كفوا أيديهم كعمه نهايست ظلمك كهيست عدوان وأقيموا الصلاة صلاة دنا أوجا صلاة دبا للحريري لأن وحويان صلاة ذا أركيسان جريمة ذي عدوان كي كائل علينا إسا قف ربي دعالي سأقبله يو إلهي إلالي بانقون إسا وحد كلو أركيسا أو سدحات صلاة وحي يدو للحريري خير كإن لسمعي أوضتك خير كاللوغو يارو إصلاحي استقامة ووحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإقام الصلاة خير كإن لسمعي إيو يعني وحاوية صلاة دي أولتك مركا وإصلاح اجتماعي لغولانا الدقالما يوم محاربة الفساد والعدوان في المؤمنين وفي الناس جميعا وما الضورين هذه الآلسة عرض كودة شرف كودة يوحاوة يمال كودة يحوله هودة وحد أركيسان ولا ليال صلاة إن إيماني سمرك قار كود يدو للحريرين أيو الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إلهي وحيد سبحانه وتعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر صلاة وحي الريبيسة وح الله عليه وحي فحشي فالحماء دم بيده نوع يقول لي تأه منكر وحكستو الشرعي وإنكري ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام حويري أولادي إن الصلاة أمر مركي تضبى قاران طبعا مركي قاران كو قراع وامحي سرت كجرت سرت هلك كجرت وامحي سرت كجرت وحوي لأن المها الصلاة ويتربيينيسا ويتلسيسا مركو سوي سيستي صوتها رقاتي كو سوي سيستي إلهي جل وعلا هور استاغو قبلتي وجهستي الله أكبر يري فاتحة أخري ركوعي سجودي المها إياك إساقع وتربية سي وكوينانية وكوهن قاضية وحنو أخرين أيو وح إسكس ماء معها معها كلي أكسرسايس أكسرسايس ويته وفوائد لغا هلا اي كم تهي
oo culimada waqtigan hadda joogo tibiga ah u fiirso oo waxa weeye caafimaadka ku takhasusay xitaa waxay ogaadeen meeshay ayagu jiimka u dirayaan dadka fi satrabi aadi jiim orod aadi la leeyahay islaamku goormo waxaa ku amray salaadii baa tuka leeyiri waa rukuucaysaa waa ka soo kacaysaa xubnahaagii weliba rukuucdii waxaa lagu leeyahay ku daa ku xasil oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii intuu saa u rukuuca soo kacay salaadaadii ma jirtuu yidhi markaad sujuudid xubnihii ilaa ay meeshoodii istaagaan waxaa lagu yidhi ku hay waa exercise way tahay laakiin fii nafsi alwaqti waxaa jiro ta'thiir xaggii nafti iyo ruuxdii iyo akhlaaqdii iyo tarbiyadii haddana waxa way la xidhiidha oo ilmihii isaga ahaa wuu toosayaa wuuna hagaagayaa sidaa darteed buu ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay salaaddu waxay reebaysaa can ilfaxshaa'i waalmunkar foolxumada iyo munkarka iyo waxaasoo dhan bay marka reebaysaa sidaa darteed walaalayaal waxaan ku soo ururinaynaa insha allahu tacaala dhowr qodob qodobka koowaad waxa weeyaan inaan salaadayada ilaalinno salaadeenna inaanan iska tukan inuu qofku salaadiisa barto siduu u tukanayo inuu barto waa inaan ogaanaa ilaahay subxaanahu wa tacaala salaad walba inaanu aqbalaynin salaadda ilaahay aqbalayo waa salaadii nebi muxamed calayhi salaatu wasalaam masaajidku soo galay wuxuu u yimid in tukanayo ninkii salaadii buu ka baxay nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam wuu salaamay wuxuu yidhi assalaamu calayka yaa rasuul allah wuxuu yidhi irjic fasalli fainaka lam tusalli noqo oo orod soo tuka ma aadan tukanini wuu ku noqday haddana wuu dhammeeyo wuu u yimid oo nabigu salaamay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi orod oo maadan tukana soo tuka mar saddexaad buu ku laabtay wuu ku soo noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu salaamay salaantii buu ka radiyey wuxuu yidhi ma aadan tukana orod soo tuka imise jeer weeye waa saddex jeer waa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam mar saddexaad baa wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiyow waladii bacathaka bilxaqi nabiya laa uxsinu gayra haada facallimnii allihii xaq kugu soo diray adoo nabi ahaan ku dhaartay intan ka badan ma aqaanee ibar buu yidhi ibar markaas buu ogaaday nabigu inuu diyaar yahay buu salaadii baray salaadii buu u tafsiiliyey salaadaa iyada ah oo naloo soo guuriyey siday ahayd salaadda ilaahay ka aqbalay waa midaas baro barasay rabtaa maahane waan soo baxayaayoo waa la tukadaa baan maqlay waana tukanayaa ma soconayso arrintaa walaalayaal waa arrin muhiim ah waa inuu qof walba ogaado weeye haddii kale waxaad khatar u noqonaysaa xadiidkaan akhrinaynay qof lixdan sano tukanayay oon hal salaad laga aqbalin limaada hadduu sujuudda saxo rukuucdu khalday hadduu rukuucda khaldana sujuuddu khalday ta koowaad oon dardaarmayno waa midaasoo salaadii in la barto maanta barashada salaadii ma adka iyadoo kutub ahaa la akhrinayaa masaajidka lagu sharxayaa cajaladihii baa lagu duubay bal iyadoo maqal iyo muuqaal ahaa meel walba baad ka heli kartaa cudurdaar ma helaysid marka waa qodobka koowaad qodobka labaad waxa weeyaan walaalayaal culimmadu siday tilmaameen salaaddu waxay leedahay dhuux iyo qashir qashir kore iyo lub iyo dhuux ma aha yacni diintu inay wax xun iyo wax fiican leedahay laakiin maxaa macnuhu yahay macnuhu waxa weeye salaadda lubbigeedii iyo dhuuxeedu waa khushuuceeda salaadaada waxaad ku leedahay inta aad ka garatid nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam oo maxaa laga wadaa waa inta aad ka khushuucdid salaadda intaad ka khushuucdaad ku leedahay walidaalika nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qof baa tukanayuu yidhi markaasaan loo qoraynin buu yidhi salaadiisii sagaal meelood meel aan loo qoraynin qof baan lix meelood meel helayo mid baa toddoba meelood meel helayo mid baa toban meelood meel helayo mid baa toban ba helayo soo maa salaaddu marka macnaheedu waa khushuuc iyo waxa weeye inaad dareemaysid waxa aad akhrinaysid
تصدحات وحويان وإن هذا أغانه وقلبك أغا بقولك ببقولات كل ما يسترتد صلاة همومت هي مشاكلاتك هي لباتوينك هذا اللي قال الله يوم عنوانك الشركة اللي قال لقاي وحكوبات اللغو حلية أيضا إني تحي غضب كاميلك وقرطة همي إيا مروك استوكو صامره صلاة داوة إلهي وحيري واستعينوا بالصبر والصلاة كالميست الصبر إيا الصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين نبي محمد صالح وقفل عليه الصلاة والسلام كان إذا حزبه أمر بادر إلى الصلاة هذه أرني مرق لزه أو شيء كم مرقه صلاة دو دق دق جري مركز مرق تيسي هموم تيسي قادي جرتي مركز فرحد يحرين رين يحسلوني لسو نقون جري صلاة وحان نبي كسوغن عليه السلام إنه جري أرحنا بها يا بلال أرحنا بها يا بلال بلال ونغو راحة صلاة سو كافية كالديري ما هنو محمد ساسو لها الصحاب تيسين الساسي إهايين إيو قفك ما أنت أرانا يو صلاة دي با إهاي صلاة دي با معركة ورصلاة دا مر هدان اسكبحين لها مر هدان اسكرهدي لها بكلي صلاة دي اسكرهدي لها كأنما صلاة دي فير وحوي وعليس كوركا كسارة وهل مر هدو اسكرهدو راحي سنة يو ومارتي ميل فري سنة سيداسنا معه ورلقا مرة حيستة والغور راحيستة صلاة والغور راحيستة بلو في رسالة صحابة رسول الله وحكا السغن صلوات ربي والسلام عليه ورضوان الله عليه أحد يجا كمدة زير منت وحالة ديه تري هديل الربعين لقبا إن لقا قويل الربع قصدا قصة معروفة واي كتب السير ورن أي قرين وحالة يروح يا بحد لد dadka lagu duro lagu suuxiyo hal lagu siiyo ma yiri la ima seenayo aniga aqaan waxa aad seenaysan haye salaad baan galaya mar alla markaan salaada galo waxa rabtaan jirkayga ku sameeyo ya subhanallah salaad u galaya mowqif wuxuu taagan yahay ajab badan khushuuci baa ka tan badanayo isma oga marka isma garanayo isagoo taagan baa lugti laga gooyay qaarkood markay rukuucayaan waxa la yiri wuu rukuucayaa markuu rukuuco rukuuciisi siduu u dheeraaday darteed shimbiraha ku soo degjir dushiisa qori bay moodi jireen qori sujuudi sidoo kale salaadeena marka walaalayaal inaan ogaano inay tahay nolosheenni inay tahay cilaaqada hadba ilaahay adiga idinka dhaxeeyo inay ku xiran tahay hadba xiriirka adiga iyo salaada idinka dhaxeeyo waqtigii waa iga gabagaboobay wajazaakumullahu khayra aljazaa wa barakallahu fiikum wa asalullahu subhanahu wa ta'ala bi asmaa'il husna wa sifaati al'ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in jazaakumullahu khayran خير الجزاء شيخ آدم محاضرة قيمك إخواني وأخواتي في العقيدة بعد الصلاة إن شاء الله تعالى هذا صلاة دي مغرب أيان مغرب أيان ويستاقد هنا بعد المغرب محاضراتك وسيس عنيان يو دوض دوض علميات علماء دوض قبان دونا إن شاء الله تعالى هلا قد فائدة استو عدي أن إيمان كرين وأن مساعدك سوق قاعد كريننا waxay ka daawan karaan ayadoo live ah abubakaristamiccenter.org ama alyaqeen.com insha Allah ta'ala in yosom tv marka insha Allah ta'ala hadana wasaladi maghrib assalamu alaykum wa rahmatullah الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن